walaalahay baad ku dhaarshay nin kuu yaqaan kufaar inaad tahay ka war bal adiga ninka adigaaga shahaadana islaamka kufaar kuu yaqaan oo hilibkaaga inuu jarjaro raba ninkaasa in lala shahiido aan mudnayn oo lagu dagaalamo maasaga dugsi qur'aani geeyay maasaga qur'aani baray maasaga muxuu sabab kufaar noogu nisbaynaya bismillaahir rahmaan rahiim taliya ururada taliya horumada taliya xigeenada taliya koox taliya unug alif lay iyo dab lay dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat allahu akbar allahu akbar allahu akbar aad baan idinkaga mahadcelinhayaa idinkuguna ammaanahayaa guulihii ilaahay na siiyey oo ilaahay adinka idinku sababay guulaha inaan helo degmadan xaradheere waad ogtihiin cadowgu 15 sano haysta 15 sano yusuf raba u maamulahaya waxaa ilaahay isagaa casa wajalla ah libinteedii iyo guusheedii adinku idin siiyey oo sabab idinkaga dhigay in la qabto oo laga xoreeyo cadowga waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego hadda ma keligii ma furinta ku jira soo taliya ciidanka dhulka maa wax idinla jooga yaa keligiin miyaa boorka iyo siigada ku dhex jira mase waa isla joognaa taliya ururadii iyo taliya horumadii iyo saraakiishii soo raggaaro dhan ma wada boorka idinku siigada kuma wada jiro waddanka waa xoreynaynaa insha allahu biidnillaahi alkariim waad ogtihiin cadowgii buurtaas ka dambeeyeen irbaxada aad ku dhufateen buu la cararay godadkiisiina ku banneeyey ilaa haddana ku maqan yaha intaas waxaan u yeelaynaa adinka moralkiinna ayagana meeshuu dilin dilaysnaa soo meesha ma olin maydkiisii meeshay uga tageen bal farqiga noo dhexeeya u fiirsada ayaguna meeshay uga tageen asagoo dilin dilaysan adinkana dowladdiinna waa inta qaato halkaa idinkuu teed bay diyaarad halkaa ku kii dhaawac ahna halkaasaa diyaarad loogu keeno oo laga qaada waxaad haysataan marka dowlad waxaad haysataan shacabkii soomaaliyeed waxaana garab taagan waad arkayseenoo waa daraawiishtii oo adinka idinka moral sarreeyaba siday u ordahayaan iyo go'aamadooda siday hiiraan iyo shabeellada dhexayaa ahayaan guul kale inaan tusnay rabaan waana tusaynaa biidnillaahi alkariim shaqooyin badan baa noo yaal aada baan idinkugu hambalyaynhayaa idinkuguna mahadcelinhayaa idinkuguna ducaynhayaa waan leeyahay ilaahay guusha iyo nasriga ilaahay guusha iyo nasriga ha na siiyo ilaahay waa na siinhayaa sababta waxa weeye nimankaas bal ilaahay baan idinku dhaarshay nin kuu yaqaan kufaar inaad tahay ka war bal ninka adigaaga shahaadana islaamka kufaar kuu yaqaan oo hilibkaaga inuu jarjaro raba ninkaasa in lala shahiido aan mudnayn oo lagu dagaalamo maasagaa dugsi qur'aani geeyey maasagaa qur'aani baray muxuu sabab kufaar noogu nisbaynaya oo leeyahay gaalada iyo uu leeyahay waxaasu waxa weeye waa ihaano ay ihaanaysanhayaan diinta islaamka annaga maahan waa diinta islaamka wax ihaanaysanhayaan waa ilaahay wixii uu soo dejiyo xaaraamta ka dhigay waxay xalaalaysanhayaan ilaahay qof islaam ah ma bannayn dhiiggiisa in si ciyaara loo dilo waa in si sharciya loo dilo waxay bannaysanhayaan dhiiggeennii iyo dhiigga kaleeto oo shacabka soomaaliyeed inay si sharci daraa ku laayaan oon ilaahay bannayn laakiin kama yeelay waxaan shabaab leenahay shabaab waa isbaranay goobaha dagaalka waa isku baranay waa is aragnay deegaan iyo beerta faarax aadan iyo wadaariq inta u dhexaysana waad ogtihiin casharada idinka raacay meelo kalena cashare kalaa idinka raaci doona haddaa jaanis idiin furaya isa soo dhiiba wallaahi haddii kale calooshiinoo geedaha waran baad arki doontaan oo balaaya idinku habsatay